كلمها مدحوينها كونفر قلبيت احنا قدوميها بارلمان كأي وزير كدستور كحكومة الصومالية او ما انت مقالة دا بيدا با كفوري كون اللوغة هاد ليو دي بوغيس دستور كدالكا او لغو قبتي مقالة دا سي بيدا با وزير كبيراها حكومة دا فدرال كأهي الصومالية او شيغي ان اي بدني وحالفين بانكو هايو دلقي دا بيراها اي داقا يسقو كدقي وراركا دي بدنا وحا اقوة وين Joe Biden oo la filayo inuu qaado xayiraadaha dhinaca socdaalka ee saaran dalal muslim ah. Xusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta si wada jir ah uga daahfuray kulan looga hadlayo dib u eegista dastuurka oo magaaladaasi lagu qabtay. Riyaayaga Siraaj Sheekh Isaaq ayaa ina soo diray warkan. شركاً maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina looga hadlayo dib u eegista qodobada qaar ee ku jira dastuurka dalka waxa si toos ah u furay kursimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi waxa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka wada tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed labada gudoomiye ku xigeen ee baarlamaanka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maxamed abdirahiin ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay soo jeeditaankii iyo wadoodka aad sameeyeen waxay muujinaysaa dad u heelan una taagan dowladnimada kale yani aragti aad iyo aad oo sareysa halkaas ayaa nagu muuqda dhawaayo oo shalay macnay xalay qulmadii la diyaariyey saaka fariimaha dadka soo gaareen waa la wada yimid maasha allah jazakumullahu khayran sada soo jeediteen marka ujeedka sidoo kale gadaal gadidoodka ku qoran alaga faahfaahin doonaa gudoomiye ku xigeenka guddiga madax bannaan ee arrimaha dastuurka muumino sheekh cumar ayaa ka hadashay qodobada looga tashan doono kulankani soo bandhigintii shan anif kugu soo bandhignay tala ururinteedii tusaaleheedii aragtidiini maskaxdaalkiini inaad dib noogu soo celisaan sidaa u qaadno aan ka dhigno qodobo dastuuri ah oo baarlamaankan aan horgeyno intaa waxayd xasuusin waan id xasuusinaynay maadaama ay 8 bilood ka soo wareegatay dibaan idin kugu soo laabanay idinkama maaranno wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dalka iyo dadkaba qodobadan maanta laga wada tashan doono waa su'aalo waaweyn oo qarankani wajiga uu yeelan lahaa muuqaalka uu yeelan lahaa iyo sidii qof walba soomaaliyeed ama dadyowga kala duwan ee soomaalidu hababka isu kala qaydiyeen ay aayadooda uga taxarki lahaayeen dastuurka soomaaliyeed baan rabaa soomaaliyana waxaan rabaa inay noqoto dal noqda dimuqraadiyad dastuuri ah oo dadku aayadooda iyagu ay ka tashadaan sida laajigeed su-aalaha waaweyn ee miiska sara waxaa ka mid ah soomaaliya dal noocee bay noqonaysaa ma dal bay noqonaysaa fanaanka madaxweynaha qaata mise mid fanaanka baarlamaaniyaha qaata kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ambassador cali saciid fiqi oo si rasmi ah u furay shirka ayaa golayaasha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ee shirka ka soo qayb galay ku booriyey in si wanaagsan ay ugu tashtaan qodobada u baahan in wadahajood laga yeesho marka maanta waxaa loo fadhiyaa inaan qodobada ay noo soo bandhigi doonaan guddigan oo la ii sheegay in bisha maarj ka hor la idin soo bandhigay in si caddaan ah mowqifka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aad halkan ka caddaysaan doodiina ka qaybgalka doodiina waa muhiim waa tan meeshan ay u imaadeen wasiirka iyo guddigiisa marka waxaan leeyahay maskaxda ha la furo ereyga marka aragteen siduu u qoran yahay sidiisu yaa loo akhrinin keliya hala dhuuxo waxaa ku jira ereyadaas maxaa ku jira maxaase ka soo bixi kara
intaasi kadib waxaa la yeeshay doodo kala duwan iyo su'aal weydiimo la xiriira qodobada qaar ee dastuurka dalka oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo iyadoona gabagabadii shirka si rasmi ah u soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed dr cali saciid fiqi siraashaysa warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegay in ayax uu xaalufun baahan ku hayo beeraha dalaga kasoo go-ay iyo sidoo kale daaqa waxaana uu ka digay anyaxaasi wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda soomaaliya siciid xuseen ciid oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu geysan karo anyaxaasi ayaxu waa musiibo aada u weyn oo soomaaliya iyo gobolka bariga africa iyo wadamada uu ka yimaado ilaa pakistan ilaa india ku habsatay soomaaliyana wuxuunu soo gaaray 2019kii bartamaheedii bishii juulaay meelahaas ayuu soomaaliya soo gaaray wuxuu kasoo degay gobollada xeebaha bari iyo gobolka bari ee soomaaliya kadibna wuxuu ku faafay somalilan iyo puntland wuxuu usoo gudbay galmudug aakhirkiina wuxuu maray hirshabeelle south west jubbaland saasuu kenya ku galay annagoo og khatarta ay leedahay iyo dhibaatada uu geysan karo hadduu usoo gudbi dhulka webiyada ah oo meelaha qaarkood aan la gaari karin sababo jira awgood meelaha qaarkoodna dee dhulkii beeraha faraha badan ku yaaleen oo food security dalka saameyntooda ku lahaa marka istraatiijiyadda aan runtii degsanay waxay ahayd in ayax lagula dagaalamo meelaha uu kasoo dego sidaa darteed ayaan xoogga waxaa saarnay inuusan degaamadan lagu xakameeyo wasaaradda oo kaashanaysa deeqbixiyaasha iyo guddi iyo farsamo runtii xoog aan ka helay hadda fow waxaa la keenay ilaa 5 diyaaradood oo ayaxa buufiya kuwaasoo ka howlgalayay somalilan iyo puntland iyo galmudug si meelaha loogu hayo usoo gudbin dhulka webiyada ah oo beeraha waaweyn ku yaalaan ilaa xad waa lagu guuleystay inuusan soo gudbin sanadkan sanadkii hore wuu soo gudbay oo december ayuu wuxuu u gudbay ilaa kenya maray sanadkan laakiin dayrtii ayuu aada usoo batay mar labaad runtii wasaaradda iyo fao waxaa qaadnay ololahaas ballaaran oo cirka laga buufinayo dhulka iyo gacmaha saddexda lagu buufinayo saddexda derajo oo dagaalka waa in gacmaha lagu buufiyo haama dhabarka la saarto baabuur isagoo ku rakiban oo in lagu buufiyo iyo in marka u dambeysa markii uu ayaxu xajmigiisu bato oo hawada maraya diyaarada wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mida ganacsatada ku nool magaalada muqdisho waxaana uu kala hadlay horumarinta maalgashiga ah dalka ku saabsan maxamed cabdulaahi rooble ayaa faahfaahinaya warkan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda soomaaliya mudane khaliif cabdi cumar ayaa maanta la kulmay ganacsatada magaalada muqdisho isagoona kala hadlay doorkooda ku aadan dibudhiska dalka koruqaayadda kobaca dhaqaalaha iyo caqabadaha haysto ganacsatada soomaaliyeed wasiirka oo kulankiisa ay ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda mudane cabdulqaadir shariif sheekhuun aamaye wasiir ku-xigeenka wasaaradda cali maxamed sheekh cali bagadi agaasimaha guud ee wasaaradda mudane cabdicasiis ibraahim aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga aanu ahayn wasaarad siyaasadeed balse ay tahay wasaarad bixisa adeega ganacsiga bulshada soomaaliyeed iyo ajaanibta maalgashadayaasha ah kuwaas uu sheegay in damaanad qaadkooda uu xil weyn ka saaran yahay wasaaradda ganacsiga ka wasaarad ganacsi ahaan titleka aan wadana waa titlekiina magaciiniwa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha nool dhahaa ma nihin wasaarad siyaasadeed ma nihin waa wasaarad service dadkan waa adeegaynana waa ganacsada ganacsada soomaaliyeed wa iyo ajnabi maalgashada ah oo halabuurkeedana laga rabo inaan la imaano annaga iyo xaaladii ay ku ganacsan lahayn iyo kalsoonidii ay dalkan ku imaan lahayn amni iyo damaanad qaad kalaba waan la soconnaa waxa suuqyada ka jiro waan la soconnaa dhibaatada haysata ganacsatada soomaaliyeed khaasatan magaalada muqdisho cabashada inta aan noo sheegteen keliya maa waxaan ogahay
هذه فرصة بدنا لنسيين هذا ما أنت نوادي كرتان ليك قاعد غبطان لكن ما دام وقتنا هيو هذا لنا محل هذا وإن لك قوه ونحرك يس معرفت وكفي عيني ونحرك ونلاقيها اللي وكفي عيني وحال الربع أدين كنا دباتات كبحلان أنا جانا عشور هلو دول الهان وضع شغينا أنا هوشس لو جاري كلا وحنا دور الجوينه أرمى الله شيكتان روا وانونو قريسينهين وانا كل ما هسنتهين عدالة داد شيكتان إيوحا أنا قفل إيسانين إيوح أدوين إيهين كان عسد دعيادان كود وزير كلاو داقي لباتوينك إيتمان إيان إي عقبادا حاتن كو جدا من وزير كو كجواب إيا عدسيادا كان عسد دعيا الشيكي إني كوار قبان لباتوينك استو كان عسد سوماليا ديقارهان كو مغدشو isagoon tilmaamay in caqabadahaas looga gudbi karo wada shaqeyn dhaxmarta wasaaradda iyo maamulka ganacsiga maxamed abdullah roble warbaahinta qaranka muqdisho wafdiga uu gaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa gaartay magaalada jowhar ee xarunta maamul goboleedka hirshabeelle abdirahmaan wadani ayaa warkan ino soo diray وزيرك وزارد غرغاركا مارينتا يمسيبوينكا حكومة الصوماليا حلبانت قديجو محمد ديريا يا مانتا لغو صدوبيي مغالدة جوخر يغو بلغشويل حدحة وحانا صدوبينتا وزيردا كاقيب غلي مسؤولين كاترسن مامولكا غو بلغشويل حدحة حلبانو يو قدوميكو حانك لبات بارلمان كهيرشويل حلبان مهد حسن اسمان قدوميها مامولكا غو بلغشويل حدحة احمد مير مكران يو قدوميكو حانك لبات بارلمان كهيرشويل حلبان مهد حسن اسمان هيا قولها قرانك دياردها جوهر هذا لا صدوبين اه اغو جيدي وزيردا السلام مانتا وحانا سوغاري وسيركا إيه وفتي قوضو أنا هذه أدمارت تقام هدعينا مدونة وسير هذه وقتي من الديقان كاقي يدد كاقي وحلقي مارتي والله هذا ملفع عن أي مرة يعني وحان قول لنا كسود وو وحان مانتا قرون كديرا دها جوهران كسود ويني وزيرة دا مارنتي مسيبوينكا مروا خديجة وانت شرف وينا ينوطا هاي انا كمسود وينا عاصمة هيرشبه لجوهر gurigaadi deegaan darashadaadi aan qoreynaa wasiirada nuguuntahay soo dhow wadan raashe shabeelnahay wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya xilibaanad qadiijo maxamed deeriye ayaa hambalyo iyo boogaadin u dirtay xubnaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleed Hirshabeelle Xasan Ismaan xilibaankayga gudoomiyeyga iyo xilibaanada kale ee ramaanta bilowga baarlamaanka labaad Hirshabeelle waa ku faraxsanahay xilbanaadii la soo xulay dhamaantood iyo gudoonka gudoomiyaha iyo ku xigeenka koobaad aadan ugu dhex jiray waa ogahay waa ka warqaba sidoo kale wasiirada ayaa waxa ay ka hadashay xaaladaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabeelle fatahaadii daadadkii gobolka Shabeelada dhexe ama gobolka Iiraan caasimada goboleedka Hirshabeelle labada gobol oo kooban yahay على طاقت أني إتت كله دني يرو أصحاب أيام وقت قادني نيجي قبل هذا كله الصومالية سيدا بردالي قبل هذا سو كله فمالين كرتن مركا وزارة غرغار مركا هذا المسؤولية غار أصيقة دو إن دت كين الله قيب سنو ظروفها عبد الرحمن حسين عمر ودني ورباهن تقرنك صومالية مجال الجوهر gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu balan qaaday in caasimada dalka la sii xoojin doono bilic soo celinteeda ka gadaal markii dib maanta dalka ugu soo laabtay noo Saciid Halil ayaa faahfaahinaya warkan halkani oo ah garoonka diyaaradaha aadnaade ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish oo muddo dhowr ashaa ku maqnaa dalka Turkiga soo dhaweynta duqa magaalada Muqdisho waxa ka qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xilibaana ka tirsan labada gole ee dawladda Soomaaliya
قدوم كسراء مامر قبل كبنادر قدوم ياشا دقمويكا أقاسم يالكا ترسل دلود وصي حمر هي أورادة بلوشد ريدكا قدوم يعمر فينش هيا قعان قاضي مدح ذي كالدونات هي قيمها كالدوني بلوشد ريدكا يكسو دويسي قرون كالديارادة هادن عادة مقالدة مقدشو وحانا وقوم هاد عليي سيدا اي وقف غادنا يانا فرمالينتا عاصمة دا يدي قلس كدركا تأكيد قدومي أنا قبل كبنادر أهنا دقة مجالد مقدشو وحوجود بيت غير تفيه يبيده قرن كديارة عادين عادين مجالد مقدشو هالكاسيو وخلا كرمي مسؤولين في كل دولة يكسر دويسي قرن كديارة لها وهاي كم إذا هين قدوم كسراء مام قبل كبنادر يسوع قوم عاد عليه معلمي لصورة في سيد حوجن وهاي يوقع بقاتنا فرمريت بلاد عاصمة دا يادو مجالد مقدشو روبك كده أي أي سامير حوجن كويشين يسوع في مجالد مقدشو يبلاد عاصمة دا asaahate dowladdu soo xamar waxay dadaal xoogan ku bixisay dib u soo celinta bilada caasimada iyo furitaanka isku socodka magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa soo dhaweeyay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta waan ku soo dhaweeyayna ka badii roobab iyo waxba ka dambeeyay laakiin waxba kuma seegareen meeshada kala socotay talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meesha naga soo siinaysay شغف في عن أيام كقبلني هولها سيف عن أيام لوجد ذلك دمان مامل كقبل كأيو ملاحظ سريع دولد قدوميها قبل كبنادر أهل الدوقة مجال هذا مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فريش وحاول تلمامي إن مامل كيساء ولا بلابي دهنو دذال ذكر الدون إلى جهر مرينا يبلاد عاصمة ده يسوعرين على كلكها لي سببه يوجو مغنا سفر كيسيكو عدنا مجال هذا إسطنبول إدارة تركيا waxaan ku guuleysanay inaan maareyno biqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riga ilaahay qadartiis November horantiidi ayaa waxay yimid roobab kale oo mahiigaan ah kuwaas oo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka wadooyinka iyo ma goobo kale muhiim ah runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday si taaka hayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas waxay kaga mahadcelinayaa aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatay waxaan doonayaa halkan ugu mahadceliyo anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka turkiga magaalada istanbul alhamdulillah wa nabad qaba hada caafimaadan ku imid hawlahayga jeeg abkii iyo intaana wa soo dhameystay hawlaha adag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doona si waana laba laabi doona nur suuid taliin warbaahinta qaranka soomaaliyeed garoonka diyaaradaha cadde magaalada muqdisho munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar Abukar Bacadle ayaa warkan soo diray gudoonka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyay xilka gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoonka cusub munaasabad xilka kula kala wareegayeen ayaa lagu dhigay hoolka shirarka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar hore baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Osman Barre Maxamed oo horey halkaas ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin iyo waliba dardaaran u jeediyay gudoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horey loo gudoomiye adiga iyo gudoomiye ku xigeenada waxaan idinku hambalyeynayaa mas'uuliyadda cusub oo ah gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan idinku duceynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo mas'uuliyaddan cusub ee ladin ku aaminay waxaan ku wareejinayaa kow dukumeenti ka kooban heshiisyo aan la galnay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labo heshiisyo aan la galnay hay'ada caalami ah oo taageera baarlamaanada ama baarlamaanka dowladda Hirshabeelle
gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Haaji ayaa dhankiisa u mahadceliyey gudoomka heer baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle wuxuuna sheegay in uu qaadanayo dardaankooda waraan kadib waxaa sharaf weyn inoo ah in uu xilka nagu wareejiyo Sheikh Cismaan Barre oo ahaa gudoomiyihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle oo ah nin dowlad aqeen ah. Aan aaminsanahay nin dimuqraadi inuu yahay isu dhiib xilka kursiga iskuwareejintiisana wax ka fahamsan. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleed Kirshabeelle, magaalada Jowhar. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen guusha madaxweynaha aan weli la magacaabin ee Joe Biden. Wariyahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan noo soo diray. Iminka waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa ka socda dabaaldegyo badan oo loogu dabaaldegayo guusha madaxweynaha aan weli la dhaarin islamarkaasna ku guuleysay doorashada dalka Mareykanka madaxweyne Joe Biden. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey guusha madaxweyne Joe Biden, waxaana ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin. Qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey dareenkooda. Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Maanta waa maalin farxad weyn mudan, waa maalin ciid ah, waa maalin dadka Mareykanka dhammaantood ay dabaaldegayaan. Waa afartii sano oo lasoo dhaafay ka duwan. Runtii Cabdixakiin, maanta oo kale waxaan dhihi karaa waa maalin xorriyad ay qaateen dadka Mareykanka oo runtii afartii sano ugu dambeysay cunaha lagaga taagnaa. Hadday noqon lahayd dadka madowga iyo dadka danyarta aba iyo dadka qaxootiga ah oo annaga camala dhammaantood. waxay horta u tahay waxaa ka horreysay inaan ka hadlo Soomaalida si ay u odaysay. Waxaanu arki jirnay dad annagu aan guryaha ku garaacno oo aan rarkalay codee, laakiin sanadan taariikhda waxaa dhacday in annaga nala soo raadsado oo baabuurtii miyaadna qaada si aan u codeyno codkii aan bilaabin. Marka horta waxaan mahad gaar u celinayaa Soomaalida Mareykanka ah iyo oromada Mareykanka iyo East Africanka sida ay u soo baxeen oo ay doorashada qayb weyn ugu qaateen inuu gobolka noqdo gobol ku guuleysto dimuqraadigu locally sida ilhaan Tina Smith ay ku guuleystaan, midda labaadna uu noqdo gobolkii gobolada soo saaray Joe Biden iyo Harris. Soomaalida waxay u tahay arrin muhiim ah, waxay u tahay caafimaadka, waxbarashada, guryeynta, wax shaqooyinka dhinacaysan ugu ficnan male. Magacayga Ducaale waa la dhahaa. Markii guulaysay aan odeeyo Mareykanka, aad waan ugu faraxsanahay Joe Biden inuu ku soo baxo madaxweynenimada oo ku faraxsan inuu xilka ka tago madaxweyne Donald Trump. Meelaha doorashada aynu qaybsano maanta haddaynaan codayn lahayn maynan sidan aynu u soo baxnayn madaxweynahana muuna soo baxin. Markaas wixdanteeda ku jirto aan ka qayb qaadan insha Allah. Jazaakum khayr. Soomaalida waxay u tahay iyo dadka ajnabiga ahba wuxuu ahaa 4 sano ay soo mareen oo cay maalin walba la caynayay wax walba uu ugu yeeray madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday magacyo badan uu bixiyey. Midda kale wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Mareykan soo mara 4 sano lasoo dhaafay oo aan tegin Afrika, aan cag dhigin, oo hal wadalo Afrika aan tegin, oo weliba ugu bedelay tegitaankii wax walbana ka gooyey uguna bedelay cay iyo aflagaado. Wallaahi maanta haddii aan ka hadlo dareenkayga lama soo koobi karo. aad baa u faraxsanahay sababta waxaan ku jirnay 4 sano oo dhibaato iyo problem iyo qahar xilligii Clinton aan soo maray, xataa xilligii Bush aan soo marnay waddanku iska fiicnaa. 4 sano ugu dambeysa Soomaalida waxay la kulantay dhibaato aad faquuq, waxay la kulantay cunsuriyeen, waxay la kulantay ganacsigii oo maaragtay aad u xumaaday, waxay la kulantay inaysan safri karin xataa oo qofka safro in dhibaato uu kala kulmaa markuu soo laabto. marka wallahi dareenkayga waxaan hadda aan la kulannay 4 sano oo soo socoto oo barwaaqo iyo maaragtay iyo farxad iyo dhibaatooyinkii maaragtay hore aan soo barnay aan ka gudbeyno, aad baynu dareenkan oo maanta u kaasto. Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Puntland ayaa tababar waxa ay u soo xirtay ganacsatada magaalada Boosaaso. Bashiir Cumar Cali ayaa warkan Boosaaso ka soo diray. Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Puntland ayaa tababar u soo xirtay qaar ka mid ah ganacsatada. kulankan oo laba beri socday ayaa lagu tababarinayaa habka casriga ah ee SOMSAD ee canshuurta loo bixiyo, taas oo ku dhaqaaqaysa internet iyo sidii ay ganacsatada iyo wasaaraddu u wada shaqayn lahaayeen.
markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi. Runtii maanta waxaan soo xirnay shir loogu tababarayay ganacsatada reer Puntland ama Soomaaliyeeda isticmaala dekedda boosaasood ama kastamada Puntland system, muxuu ahaay hormonize system ama hedges code oo loogu talagalay in maaragtay muxuu ahaa badeecadaha lagu canshuuro oo systemka number isbuu leeyahay, badeecad kasta ama shay kasta number buu leeyahay, ay nambaradaas soo geliyaan declaration formka ku buuxiyaan, declaration formka markay ku buuxiyaan lagu canshuuro nambaradaas lagu canshuuro. Systemka tababarkiisa wuxuu socday laba cashuur socday shalay iyo maanta, maantana soo gabagabeyna soo xirnay. Systemkaas wuxuu soo kordhinayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad uu soo kordhinayo waxa weeye in la helo badeecad ku wada jidha muxuu ahaayey system oo hadhowdii statistikadeeda la heli karo, maxaa ka soo degay dekedda boosood, maxaa ka dhoofay badeecad, intee le'eg, noocee weeye, kulligeed la heli karo. Waxay statistikada dhexeeda wax laga isticmaali karaa waxyaalaha la soo dhoofsado oo laga yaabo inay tiro badan yihiin aan dadku dareensanayn, laakiin oo maaragtay muxuu ahaaye ama warshadaha yaryar oo kaleeto waxyaalahaas oo kaleeto laga samayn karo. Wuxuu kaloo fududeynayaa culays, wuxuu ka qaadayaa dekedda boosaasood oo laga yaabo qof kasta oo maaragtay badeecad yar noocii doontaa noqotay usoo degaysay inuu maaragtay dekedda tago, laakiin kan waxay fududeynaysaa in uu wixiisa soo gashado keliya u yimaado inuu lacagta bixiyo. In the future kana mustaqbalkana ayba fududaanayso in lacagta online maaragtay lagu bixiyo alaabtisa keliya hadhowdii maaragtay muxuu cid soo qaadaysa soo qaato. Labada qodob way muhiimadda ugu weyn. System waa system international, caalamka 198 baa laga isticmaalaa, Soomaaliya qaybaheeda kaleeto waa laga hirgeliyey, laakiin dekedda boosood waa dekedda maanta ku shaqeysa bilow ilaa dhammaad system ku shaqeysa oo system database oo custom automation u yaallo oo maxay ahayto min bilow ilaa dhammaad waxna lagu dhoofsado waxna lagu cashuurto. Runtii intaas weynahaas ahaa muhiimadiisu. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso. Tababar sare loogu qaadayo tayada aqoonta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Wariyahayaga inooga soo warramay Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray. Tababarkan oo ah mid sare loogu qaadayo aqoonta maamul sidoo kalena lagu barayo howlaha shaqeeya horyaala iyo sida ugu fudud ay u gudan karaan ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudugga. Tababarkan oo fulinaysa hay-adda doorashooyinka ee dimuqraadiyadda qaaradda Afrika ee ISA ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka laga leeyahay injineer Cabdulqaadir Cabdi Cali oo ku hadlaya magaca hay-adda tababarka bixinaysa ee ISA. Tababarka wuxuu ku saabsanaan doonaa ama laga faa'iidi doonaa waxay noqon doontaa in kor loo qaado wacyiga xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kale inay ogaadaan howlaha horyaala iyo siday u maareyn lahaayeen. Marka waa wacyi kor u qaadid, wuxuu kaa saacidi doonaa inaa howlaha mustaqbalka dhowaad qaban doontaan inaad kor si wanaagsan oo kor wacyigiina u sii qaadmo. Marka tababarkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta waa mid guud oo si guud macnaha tababarka loo qaadan doonaa, maadaama dadki naga wada haddana xildhibaanadii dhibna ma lahan. Marka si guud oo kalaan u qaadan doonaa oo faahfaahin guuda maanta qaadan doonaa maadaama ay tahay maalintii noogu horreysay. Si guud oo kala tababarka sidiisa wuxuu muhiim u yahay qof kasta, ama ha ahaado qof aqoon leh ama ha ahaado qof aan aqoon lahayn. Waxa keliya tababar waa xasuusin oo kale ama gudoomiye ku-xigeenka dooran ee degmada Gaalkacyo injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan iyo faa'iidada ay ka heli karaan. Kororsigana waxyaabo badan bay ka faa'iideen oo ah awoodaha golaha, hababka canshuuraha loo qaadi doono, iyo waxyaabo badan oo quseeya shaqada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. waxaan aaminsanahay in ay ka faa'iidi doonaan maadaama ay yihiin dad karti u leh shaqooyinka loo igmaday, ayna ka miro dhalin doonaan haddii ilaahay idmo, wuxuuna noo socon doonaa muddo adigu 5 maalmood ah oo ay sii socon doonto tababarkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Magacaygu waa Sahal Maxamed Cabdulle, xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
dabcan tababarkan loo qabtay faa'iido weyn ayuu leeyahay, muhiimad weyn ayuu noo leeyahay. Waxaan ka faa'iideysanaynaa habka ama nidaamka aan u degsanayno, qorshe sanadle ah, qorshe yani lix bilood ah, qorshe yani bilo kooban ah. Nidaamkaas qorshooyin loo degsaday ayaan ku baranaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iideysanay sida aan yani anagu wada shaqaynayno iyo iskula xisaabtamayno. Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Xaaji Cabdullaahi, kana mid ah golaha deegaanka Galkacyo. Maanta waxaan noo furmay seminaar socon doono shan maalmood oo ku saabsan shaqooyinkeena iyo waxaan qaban doono afarta sane soo socota insha allah. Wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaan rajeyn doonaa shantaas maalmood inaan faa'iido weyn keeno oo aan dadkeena ugu shaqeyno si cadaalad. Tababarkan aad iyo aad noo anfacayaa. Waxaan ka faa'iidnay shaqooyinkeena howlahan shaqo wax quseeya oo anagana anfacahayo sidaa u shaqey lahayn, sidaa ula macaabiltami lahayn kabaniyaasha iyo hay-adaha dalkeena maalgelinahaya. Tababarkan ayaa socon doona muddo shan cisha ah, iyadoona inta uu socdo looga hadli doono habka maamul ee golaha deegaan iyo shaqooyinka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudugga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Guddiga ku hoolan dhismaha wadada isku xiriirisa ceel daahir iyo ceer gaabo ayaa la wareegay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadaha amlada Puntland iyo Jubbaland ee dalka Sweden. Wariyahayga Bashiir Cumar Cali ayaa warkan inoo soo diray. Waxaa socda dhismaha wadada ceel daahir ceer gaabo heerka laamisaarista. Wadadan oo isku xiri doonta gobollada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa jaaliyada Puntland iyo Jubbaland waxay guddiga wadada soo gaarsiiyeen $22,000 oo loogu talagalay dhismaha wadada tan, waxayna guddigu ka mahadceliyeen deeqdan lacageed. Maanta waxaa sharafnaa inaan halkan ku wareejino lacag ay soo direen jaaliyada Jubbaland iyo Puntland ee Stockholm, magaalada madaxda wadanka Sweden. Lacagtaasoo ay soo ururiyeen jaaliyada Makhr ee Stockholm, lacagtaasoo dhan $22,482.56. lacagtaas oo lagu wareejiyey wadada ceel daahir ceel gaabo ayaan halkan jeegeedii ku wareejinaynaa oo guddigii wadada ceel daahir ceel gaabo ay la wareegeen maanta. Waxaan u leenahay waa mahadsantihiin meesha ay kasoo baxday, ilaahay wax ka khayr badan hayna siiyo. Waxay ku soo aaday waqtiga ugu munaasibsanaa uguna baahida badnayd wadada, sababtoo ah hadda ayaa waxaa la bilaabay feeskeedii daamurka ahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ilaahay hayna ka ajir siiyo. Waxaan mar labaad baraarujinayaa in lagu daydo muxuu ahaa jaaliyadahaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in sadaqada dadka muslimiinta ah ee khayrka badan meel fog kasoo dhiibtay wadadaana ugu tabarucay in ilaahay ka aqbalo. Aad baan ugu ducaynaynaa in ilaahay sadaqadooda ka aqbalo, sadaqad jaariya weeye, waana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halka uga baaqaynaa jaaliyadihii kale ee nala soo xidhiidhay Australia, New Zealand, gobollada Mareykanka ka mid a, in baahidii aad hadda culayskii bilaabmay baahi badanina taagan tahay inay howlaha soo dedejiyaan, ururintii ay soo gebagabeeyaan. Insha allahu ay iyaguna dhaqaalihii ay ku ballan qaadeen oo gacanta ku hayeen oo nagala soo xidhiidhan inan soo gaadhsiiyaan. Ugu dambeyn waxaa socda dhismaha buundooyinka iyo laayargelinta wadada tan. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso. Joe Biden ayaa la filayaa inuu qaado xayiraadda dhinaca socdaalka ee saaran dalal muslima. Madaxweynaha aan weli la magacaabin ee Mareykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya in marka ugu horeysa ee uu la wareego xilka inuu meesha ka saari doono xayiraadda socdaalka ee Donald Trump uu saaray in ka badan 10 dal oo u badan wadamada muslimka ah. Joe Biden waxa uu ballan qaaday in uu si degdeg ah u joojinayo xayiraadda safarka ee maamulka Trump uu ku soo rogay in ka badan 10 dal. Bishii Oktoobar, Biden waxa uu kaloo ballan qaaday in uu ku riixayo siyaasiyiinta sharciyo oo lagula dagaalamayo tirada sii kordhaysa ee la xiriirta dembiyada nacaybka ku salaysan ee quseeya arrimaha Mareykanka. Trump markii uu xafiiska qabtay waxa uu soo saaray amar fulin ah oo ka mamnuucaya 7 dal oo dadkoodu ay u badan yihiin muslimiin inay soo galaan dalka Mareykanka. Dalalka Soomaaliya, Liibiya, Iraan, Suudaan iyo Yemen iyo kuwo kale ayaa ka mid a wadamada Mareykanka uu ku soo rogay xayiraadda dhanka socdaalka.
madaxda beesha caalamka ayaa hambalyo waxa ay u direen madaxweynaha loo saadaalinayo dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden. Qoraalo oo kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa hambalyo loogu diray Joe Biden oo ku guuleystay tartankii madaxtinimada ee Mareykanka iyo Kamala Harris oo noqonaysa madaxweyne ku xigeenka dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Kanada ayaa u hambalyeeyay isna madaxweynaha weli aan lagu dhawaaqin ee Mareykanka Joe Biden iyo Kamala Harris oo iyana markaa loo dooran doono madaxweyne ku xigeenka Mareykanka, isagoo xusay inuu sii xoojin doono xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan saaxiibtinimo ee kala dhexeeya labadaasi dal. Madaxda dalalka Faransiiska, Norway iyo kuwo kale ayaa si wada jir iyaguna hambalyo ugu jeediyey Joe Biden iyo Kamala Harris, waxaana qaar ka mid a magaalooyinka dalalka Mareykanka ka soconaya dabaaldegyo loogu muujinayo guusha ay gaareen hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ee kala ah Joe Biden iyo Kamala Harris. daawadayaal warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexaynu ku leenahay magaalada Muqdisho, waa inaga inta dhammaan aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, habeen wanaagsan.